kulan wanaagsan daawadayaal halkani waa channelka xulashada wararka oo idin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka waa subax khamiis taariikhdu waxay ku beegantahay 18ka bisha 2aad ee Febraayo sanadka 2022 qodobada wararka saakan idin hayna kuwooda ugu waaweyn waxa kamid ah dawladda Soomaaliya oo ka adkaatay murashaxiinta mucaaradka kadib markii ay ku soo rogtay bandow la xiriira in aan la qaban doonin barnaamijyada ay murashaxiinta mucaaradka ku baaqeen in magaalada Muqdisho ay ka dhacayaan Jimcaha soo socda waxaan idin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay dawladda federaalka ee Soomaaliya oo mamnuucday isku imaatinka ee ka hor dibadbaxyada mucaaradka Xasan Sheekh madaxweynihii hore ee dalka oo jawaab kulul ka bixiyay go'aankii ka soo baxay dawladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyrir ra'iisul wasaarihii hore ee dalka oo isaguna si adag uga hadlay warka ka soo baxay dawladda Soomaaliya isagoo sheegay in uu hoggaamin doono dibadbaxyada la filayo inay Jimcaha ka dhacaan magaalada Muqdisho qodobada kale ee saaka wararkeena aad ku daawan doontaan waxa ka mid noqon doona heshiiska lagu gaaray magaalada Baydhabo ma fulinayaan madaxdii isku haysay siyaasadda dalka warbixin ayaan idinkaga haynaa iyo 127 qof oo saacadihii la soo dhaafay laga helay cudurka coronavirus ee Soomaaliya iyo wasaaradda caafimaadka oo ka warbixisay xaaladihii ugu dambeeyay ee cudurka qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena saakay fadlan haddii aad inagu cusubtay inagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo wararka aalab halkan aynu soo gelino waad mahadsan tihiin marka la soo dhawaada waxaan ku bilaabayaa wararkeena saakay dawladda Soomaaliya ayaa waxay iyadu ka adkaatay murashaxiinta mucaaradka ah ee sida aadka ah ay iskugu hayaan siyaasadda Soomaaliya kadib markii dawladda Soomaaliya ay ku guuleysatay in ay joojiso barnaamijyada la filayo inay Jimcaha ka dhacaan magaalada Muqdisho kadib war ka soo baxay dawladda Soomaaliya kaasi oo ku saabsan in bandow lagu soo rogay dalka gaar ahaan magaalada Muqdisho bandowgaasi oo ku saabsan in dhaqdhaqaaqyo iyo isku imaatin ee bulsho aan lagu dhex samayn karin magaalada caasimadda ee Muqdisho taasi oo dhabarjab weyn ku noqonaysa xubnaha murashaxiinta mucaaradka ah dawladda Soomaaliya waxa iyadu markaasi sheegtay in cudurka COVID-19 uu mar kale soo laba kacleeyay sidaasi daraaddeedna aysan bulshadu isugu imaan karin hal goob sidoo kalena waxa ay fasaxday dhammaan shaqaalaha dawladda iyo sidoo kale goobaha waxbarashada shir markaasi uu shir gudoominayay ra'iisul wasaaraha dalka maxamed xuseen roble ayaa waxa lagu go'aamiyay in la xakameeyo dhaqdhaqaaqyada bulshada iyadoo xoog la saarayo in meesha laga saaro isku imaatinka dadka faraha badan awaamiirta ka soo baxday shirka ee xukuumadda soomaaliya ayaa waxa lagu fasaxay shaqaalihii rayidka ee markaasi dalka iyaga oo sidoo kalena lagu wargeliyay inay xaafadahooda sii joogaan ilaa amar dambe sidoo kale waxay xukuumaddu waajibisay in dadka ka shaqeeya meelaha aan looga maarmi karin ay qaataan afxir ama masgaraad wax loo yaqaano iyada oo la joogteynayo kala fogaanshaha masaafo markaasi hal mitir ah la isku jirsanayo haddaba awaamiirtan cusub ee dawladda Soomaaliya ka soo baxday waxa ay markaasi dhabarjab iyo naxdin ku noqotay xubnaha murashaxiinta mucaaradka oo iyagu doonayay inay markaasi dibadbaxyo Jimcaha oo maanta kaliya ay inaga harsan tahay iyagu Muqdisho ku dhigaan arrintaasi oo dawladda Soomaaliya iyadu ay markaasi cudurdaarba ugu heshay cudurkan marka la soo laba kacleeyay in aysan dadku isugu imaan karin goobaha bulshada isugu yimaadaan iyada oo sidoo kale laamaha ammaanka iyo taliyaasha booliiska la faray in markaasi dad fara badan aysan hal goob isugu imaan karin taasi oo ka dhigaysa in dibadbixii markaasi mucaaradka iyagu ay qorsheynayeen uu fashilmo haddaba Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore ee dalka ayaa waxa uu si kulul uga jawaab celiyay go'aankii ka soo baxay dawladda Soomaaliya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag uga falceliyay hadalkii shalay ka soo yeeray wasiirro iyo saraakiil ka tirsan dawladda Soomaaliya kuwaasi oo markaasi dalbaday in shacabku aysan sameyn wax isku soo imaatin ah cabsi laga qabo coronavirus awgeed Xasan Sheekh Maxamuud oo taageerayaashiisa kula hadlay Muqdisho ayaa sheegay in wax kasta haddii ay dhacaan aysan ka baaqan doonin barnaamijka ay iclaamiyeen Jimcaha soo socda isagoo sheegay in barnaamijkaas oo ah mid nabadeed looga soo horjeedo markaasi sifaha uu farmaajo weli ku sii joogo xafiiska iyo shuruucda uu saxiixayo xilligan wuxuu tusaale u soo qaatay Xasan Sheekh Maxamuud saxiixyada guddiyada la dagaalanka musuqmaasuqa iyo kan adeega garsoorka oo uu sheegay in laga bedelay taariikhda saxiixa oo waqti hore lagu qoray sida uu hadalka u dhigay nimanka dhaqanka dowladnimada ayay ku dheeleen maanta
waxay nasoo hortaajiyeen taliyaashii ciidamada oo leh corona hal iska jiro war taliye ciidano maxaa corona ka galay ila meereyso ayay wadaan tan iyo markii uu farmaajo xafiiska tagay hal tuulo al shabaab laga ma saarin kaaga darane magaalada ayay maalin kasta dadka ku galbiyaan ama ku dhibaateeyaan ayuu yiri xasan sheekh maxamuud madaxweynihii hore ee dalka xasan oo si hadlaya ayaa markaasi tallaabo lama huraan ah ku tilmaamay barnaamijka iclaamiyeen jimcaha soo socda isagoo shacabka ugu ballan qaaday in ay markaasi iyagu horkici doonaan haddaadan codkaaga ku dhiiban karin kan waan diidanahay kanna waan ogolnahay maxaad xaq u leedahay farmaajo iyo wiilasha ku xeeran maxaa waajib waxaa waajib ku ah in dadka isku soo baxaya bannaanbaxa ay ammaankooda sugaan oo jidadka u furaan waa dembi in la yiraahdo bannaanbax dhici maayo ayuu hadalkiisa ku sii daray xasan sheekh maxamuud waxa uu intaasi ku sii daray in qof kasta uu markaasi soo qaadan doono qalabka wejiga lagu xirto iyaguna ay u markaasi diyaari doonaan xitaa markaasi faradhaq meel kastana ay uga hor imaanayaan shacabka si cudurka ay iyagu qayb uga noqdaan in uusan bulshada qaybaheeda kala duwan markaasi ku faafin isla wararka mucaaradka ayaynu ku guda jirnaa iyo sida ay uga falceliyeen hadalkii ka soo baxay dowladda soomaaliya ee ku saabsan in markaasi dalka aan loo horseedin xaalado kale iyo weliba sidoo kale in bannaanbaxa uu qabsoomi doone xasan cali qeyre ra-iisul wasaarihii hore ee dalka waxa uu yidhi jimcaha waxaan hogaamin doonaa bannaanbax nabadeed oo lagu dalbanayo in dalka doorasho ka dhacdo ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali qeyre ayaa sheegay inuu maalinta jimcaha ee soo aadan hogaamin doono bannaanbax nabadeed oo lagu dalbanayo in la qabto doorasho laysla ogol yahay waxa uu sheegay in qodobka labaatanaad ee dastuurka ku meelgaarka ah uu xaq xasaasi u siinayo muwaadin kasta in uu markaasi abaabuli karo kana qaybgeli karo kulan amaba bannaanbax nabadeed oo cabasho lagu muujinayo iyadoo aan loo baahnayn wax ogolaansho ah sida ay midooda murashaxiinta horey u cullaamiyeen waxaan maalinta jimcaha ah ee soo socota taariikhduna ku beegan tahay 19 Februari hogaamin doonaa bannaanbax nabadeed oo lagu dalbanayo inay dalka ka dhacdo doorasho laysla ogol yahay waxaan shacabka soomaaliyeed ee muqdisho ku nool iyo taageerayaasheyda ugu baaqaya inay ka soo qayb galaan bannaanbax nabadeed soona qaataan face maski si looga hortago cudurka COVID-19 ayuu yiri xasan cali qeyre oo fariin baaq ah u diray taageerayaashiisa wuxuu ugu baaqay ciidamada amniga qaranka in ay waajibaadkooda ee sugidda amniga ay u gutaan si waafaqsan dastuurka ayna ilaaliyaan amniga bannaanbaxayaasha xukuumadda xilka sii haysa ayaa soo saartay amarro ku saabsan inaan kulamo dadweyne laysugu imaan karin laakiin waxaa ku gacan seeray murashaxiinta mucaaradka oo iyagu sheegaya in bannaanbaxa la filayo in jimcaha uu dhaco ay iyagu markaasi qaban doonaan isla marhaantaana aysan dheg jalaq u siin doonin hadalka ka soo yeeray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya lama oga xaalka ee magaalada Muqdisho sida uu noqon doono marka la gaaro maalinta jimcaha balse dad badan ayaa waxa ay saadaalinayaan haddii xubnaha ee murashaxiinta mucaaradka ay iyagu ku adkaystaan in markaasi bannaanbax ay qabtaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana aysan u tanaasulin bannaanbaxayaasha isla marhaantaana ay ciidamo u adeegsato dadka la filayo in bannaanbaxaasi ay ka soo qayb galaan in halkaasi uu dhiig ku daadan doono maadaama ciidamada iyo dadka shacabka ah ay macquul tahay in ay markaasi gacanka hadal uu dhex maro sidaasina ay ku keento amaba uu ku yimaado in halkaasi geeri amaba dhiig uu ku daato sida la saadaalinayo dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in markaasi wax isku imaatin ah oo bulsho ah aan lagu samayn karin magaalada Muqdisho taasi oo ka hor imaaneysa hadalkii bannaanbaxayaasha iyo hadalkii markaasi ka soo yaray midowga murashaxiinta mucaaradka ku saabsanaa in jimcaha ay markaasi qaban doonaan isku soo bax ay ku dalbanayaan in doorasho dalka ay ka dhacdo waxaa dadku ay si aada uga dhursugayaan maalinta jimcaha oo mucaaradku ay markaas iyagu ku hanjabayaan in keliya la gaaro maalintaasi waxaana murashaxiintu ay iyagu sheegayaan in iyagu ay hogaamin doonaan bannaanbaxyadaasi waxaa laga dhursugayaa maalintaasi iyo jawiga magaalada caasimada ee Muqdisho sida uu noqon doono
ugudan bayntiyana baqol labaatan iyo toddaba qof ayaa laga helay saacadihii la soo dhaafay cudurka coronavirus gudaha Soomaaliya iyadoo wasaaradda caafimaadkana ay ka digtay in cudurka uu mar kale soo laba kacleeyay loona baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ay ka digtoonaadaan cudurka wasaaradda caafimaadka dawladda Soomaaliya waxay faahfaahisay wararkii ugu dambeeyay cudurka covid-19 ee Soomaaliya wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in shalayto guud ahaan cudurka laga helay 127 qof oo ku sugan Muqdisho, Puntland, Koonfur Galbeed, Jubaland iyo Hirshabelle isla markaana ay sare u sii kacayaan kiisaska cudurka corona. Banaadir ayaa waxaa laga helay 126 markaasi waa banaadir kaliya halka Hirshabelle laga helay hal ruux oo kaliya waxaana wasaaraddu ay ka digaysaa cudurkan halistiisa maadaama marka la sheegay in cudurku uu soo laba kacleeyay guud ahaan wararkii oo saakad kala socoteen xulashada wararka intaas ayay noo gudhayeen intaan marka la kulmi doono nabadgelyo